Maraykanka ayaa ku celiyay taageerada shuruud la'aanta ah ee uu siinayo Israa'iil oo ay ugu weyn tahay gargaarka milatari xilli Maraykanku uu ka soo horjeestay baaqiyada xabad joojinta. Falcelintii ugu horreysay ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden markii ay Xamaas weerartay Israa'iil kadib ayaa si cad u sheegay cidda ay dhinaca saarayaan. Waxa uu tilmaamay in Maraykanku uu garab taagan yahay Israa'iil. Hanjabaadda ayaa si cad ugu wajahnayd Iiraan iyo xulafadeeda gobolka oo si dadban u leh saameyn xiisadda ka dhex taagan Israa'iil iyo Falastiin. Wasaaradda Gaashaanniga ee Maraykanku waxay sheegtay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan Ciraaq iyo Siiriya dhowr jeer la weeraray maalmihii lasoo dhaafay. Markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo ku sugan Badda Cas ayaa sidoo kale qabtay gantaalo laga soo turay dhinaca Yemen oo loo ganay dhanka Israa'iil. Maraykanka waxaa horey uga joogay markab dagaal badda Mediterranean-ka, waxaana dhowaan la soo dhaqaajiyay kuwo kale oo ku biiraya. Mid kasta oo ka mid ah maraakiibtan diyaaradaha xambaare ee Maraykanka ayaa qaadi kara ilaa 70 diyaaradood oo nooca dagaalka, taasoo la macna ah hub xoog leh. Ku tiirsanaanta Israa'iil ee Maraykanku waa mid cad. Diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha ka geysanaya Qasa ayaa ah kuwo laga leeyahay dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa inta badan diyaaradaha hadda la adeegsanaya ku rakiban hub casriya. Hannaanka difaaca gantaalaha ee Israa'iil adeegsanayso ee la yidhaahdo Iron Dome iyagana waa kuwa lagu sameeyo gudaha dalka Maraykanka. Taasina waxay muujinaysaa taageerada Maraykanka ee dhinaca Israa'iil. Laakiin madaxweynaha Maraykanku dhab ahaantii diyaar uma aha inuu gala dagaal kale, gaar ahaan sanadkan oo doorashada Maraykanku ay ku soo fool leedahay. Kaalmadii milatari ee ugu dambeysay ee uu gaarsiiyey xulufadiisa gobolka waxay caddaysay in Maraykanku kharash badan ku bixiyey dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo nolosha Maraykanka. Khatarta ugu horreysa waxay ka imaanaysaa waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan kooxda Xisbullah oo hadda dhibaato ku haysa Israa'iil iyo Maraykanka. Kooxaha Iiraan taageerto ayaa qasa ku haya khatar ka weyntan Xamaas, kuwaasoo haysta hub casriya iyo gantaallo si la sheegay ka awood badan kana saxsan kuwa ay isticmaalayaan Xamaas. Waxayna mar hore rasaas isku weydaarsadeen suudinta Israa'iil iyo Lubnaan. Laakiin sida muuqata, Maraykanku uma isticmaali doona awooddiisa xagga hawada inuu bartilmaameedsado gudaha Lubnaan. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto calaamad tilmaamaysa in Maraykanku dhinaca kale ciidamo u diri doono Israa'iil. Israa'iilna kama codsan Maraykanka inuu si toosa uga gacan geysto dagaalka ay kula jirto ururka Xamaas.